السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن ورئيسين هالكاني ووربان تسد واحد كسر باتن حراس ورك الصومالي ده وحن ذل سعسي دون هذا ربي عليك نقدر أنا جا أسرع بحسن سر ودن يولبا سكري عثمان سكي الصومالي قد بدأت مخل دونتان كنوا دوان دونتان وحا كمن دون دون دولة الصومالية هي كينيا أحرير كذي دبلوماسية دب أسرعلي سراكيل بوليس أوتوبر لو سحر مجال ذا الكايو وزارة عفيمات حكومة الصومالية أو كيس عصب كتعسي حنونك كوفيد 19 معمول كقوة الكبنادر أو شرق الدومية كل انتظوات الأح أو الوهر لي أمنك كقوة الكبنادر لفت قرين قدكو ملقارة أي أمك عباي كيس كي كدعي مقالة بايدابو إيو ملاحظة كينيا إيو قدر أو كل مي وضبادة سي إيو كوكلا إيو كمخلي دونتان ودابن دونتان ودير قروبة soo noqoto wanaagsan daawadeyal halkan naga socotaan waa warbaahinta city kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan dawladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa dib u soo celiyay xiriirkoodii sida warbixintani inoogu faahfaahin doono wariyahan Cumar Guux dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee la lahayeen dawladda Kenya kadib wadahadal la dhaxmaray masuuliyiinta labada dawladood ee Kenya iyo Soomaaliya wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Adala ayaa warbaahinta shir jiraayay ugu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaana uu sheegay in labada dawladood ee Kenya iyo Soomaaliya in muddo ah xiisad ay ka dhex jirtay hase yeeshee dib loo soo celiyay kadib markii la arkay in dawladda Kenya ay joojisay ficiladii ay ka sameen jirtay gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya waa sida uu sheegay wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo la ilaalinayo dana haddii is wanaag ku dhawaaqaysa in ay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dawladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhaweeyneysaa talaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dawladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyadoo lagu saleynayo mabaadiida is-ixtiraamka ee madaxbannaanida iyo midnimada dowlad, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac. sinnaanta wax wada qabsiga iyo nabadgooda noolaashaha madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaalhayaan ugana mahadcelinayaan dadaalka uu ka geystay arrintan arrintan horta ma ahayn dooq iska yimid waxaad ogtahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la socdeen duruufihii keenay in Soomaaliya ay joojiso xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd marka dowladdu waxay arrintan ku bedelatay markii la xaqiijiyay in la joojiyay la iskuna afgartay in la joojiyo dhammaan ficiladii iyo muxuu ahaa arrimihii keenay in dowladda Soomaaliya ay joojiso cilaaqaadka muxuu ahaa diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd marka mar haddii dhibaatooyinkii jira ay meesha ka baxeen sida ku qoran warmurtiyeedkana la isku afgartay in la is-ixtiraamo deris wanaag lagu wada noolaado danaha labada dalna laga wada shaqeeyo sidaas ay arrintu ku timi Cumar Guux warbaahinta City jowhar aadaad u mahadsantahay guud saraakiil boolis ah ayaa tababar lagu soo xiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadaas tababarka lagu soo xiray ayaa waxay digniino iyo fariimo u direen ciidamada tababarka lagu soo xiray waxayna fariin inay ka shaqeeyaan cadaaladda warbixintaasi waxa inoo soo koobaya Abuukar Yare magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa tababar lagu soo gabagabeeyay saraakiil ciidan oo ka mid ah ciidanka booliiska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug tababarkan ayaa ku saabsanaa habraaca ka hortaga iyo baarista dambiyada waxaana intii uu socday ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda Galmudug iyo bahda garsoorka gobolka Mudug waxaana magaalada Gaalkacyo loogu soo gabagabeeyay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug gaar ahaan magaalada Gaalkacyo wasiirka xigeenka wasaaradda cadaaladda Galmudug iyo xarilaaliyaha maxkamadda gobolka Mudug ayaa sheegay inay rajaynayaan tababarkani inuu noqdo mid wax badan ka tari doona wada shaqeynta laamaha amniga iyo garsoorka waxaana ciidamadu ay fareen inay ka shaqeeyaan cadaaladda seminaarkani waxa uu lafdhabar u yahay cadaaladda meesha cadaaladdu ka bilaabataa ama dulmigu ka bilowdaa waa booliska laanta baarista haddii kiiska oo baarista ka qaldamo xeelantuna cadaalad kama keeni karto maxkamaduna cadaalad kama keeni karto sida daraadeed waxaan faraynaa ciidanka sharafta leh ayagoo dadaalaya adimadeennii ah in ay baarista kiisaska in ay boqolkiiba boqol ay isku dayaan
إن لا صحه دي مرة واحدة عدالة درها بربريس هدي عدالة درها دي بربريس وأنا أنت أسكت شيئين واحد أنكو صار كمان كرنا أمريكا وحوي إن عدالة لقشقي وقف والبابا سي شخصيا أنا أسكت حرساره سي حافيس أسكت حرساره إيه سو جود أسكت حرساره إن عن قلبي هذا ضد كي يقفكو هدي ودم بقره وأنا وأركا ومركو تجا وأسو وقرتق على وأمنه وحي وسمي إن لقى أمال مري waxaan soo jeedin lahaa abukaatiyasha baahida halkan ka jirta ee degmooyin kordhan oo galmudug way ka jirta in la gaarsiiyo sidaan oo kareeto abukar ali adaabe abukar yare warbaahinta city magaalada jowhar aadad u mahadsan tahay abukar yare wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya ayaa shaacisay in uu xilligan ka yaraanayo halista cudurka covid-19 dalka soomaaliya sida warbixintan inoo soo koobayso wariyaheena شمس وزارت عافمات كحكومة الصومالية أيها شاعسة كيسة صور لكورونا فيروس وزارت أيها شاكتة إن سيثيد يفرسن كيساء وقدن بي لغباري كوفيد 19 قول أهان ودنكا لابكون لاببقل يأفر قفوت وحانا لغا هلي لاببقل أفرسن إيطاد دوبو ودنكا لن صومالي لان أيها لغا هلي بقل سيثيتن يكو بوث لان صدن إيطاد دوبو gobolka banaadirna waxaa laga helay 13 qof hirshabeelle 9 koonfur galbeed 4 halka jubaland laga helay 3 qof wasaaradda ayaa sheegtay 247daasi 105 kamidii ay yihiin rag halka 92na ay yihiin dumar wasaaradda ayaa dhimashada ku sheegtay 42 Soomaaliland 18 ayaa ku geeriyootay banaadir 3 qof putlaana 2 jubaland 1 qof waxaa cudurkaasi ka bogsaday sida ay wasaaraddu sheegtay 143 qofood tirada guud ee laga helay cudurka ayaa waxa ay gaareysaa 14368 iyadoo bogsashada guudna ay tahay 6052 tirada dhimashada guudna waxa ay gaareysaa 745 qof Shamis Cabdi Keeti warbaahinta City Muqdisho aadad u mahadsan tahay Shamis maamulka gobolka banaadir ayaa shir gudoomiyay shir todobaadle ah oo loogu hadlayay amniga gobolka banaadir shirka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka banaadir iyo ku xigeenada kuwaasi oo loogu hadlayay amniga gobolka banaadir warbixintaasi waxaa markay soo dirtay Shamis Cabdi Geedi gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud cumar filish ayaa shir gudoominaya shirkii todobaadlaha ee maamulka gobolka banaadir kaasi oo looga hadlo xaaladda degmooyinka maamulka gobolka shirkan ayaa waxaa goobjoob ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka iyo gudoomiyaasha degmooyinka shirkan ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha nadaafadda iyo bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka iyadoona dhibaatooyin kala duwan ay ka soo wajahaan gaadiidleyda magaalada iyo shacabka ku dhaqan gobolka banaadir isla markaana maalmo qura ay naga xigaan ciidda iyadoona gabagaba ay marayso bisha barakeysan ee Ramadaan intii uu socday shirka waxyaabaha kale ee looga hadlay waxaa ka mid ahaa sare u qaadida dakhliga dowladda hoose axamar iyadoona la kordhinayo u adeegidda shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho Shamis Cabdi Keeti warbaahinta City Muqdisho aad ugu mahadsan tahay Shamis madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Cabdixiis Xasan Maxamed lafta garan ayaa guddi gaar ah u xil saaray kiisaskii 2 caruur ee lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo sida warbixintan inoogu soo koobay wariyaheena Zakariya oo dhinaciga taagan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdixiis Xasan Maxamed lafta garan ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona baaritaan lagu sameynayo 2 caruur ah oo 7 Abriil lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay afyeenka madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibrahim Bandhabo ayaa warbaahinta u akhriyay ujeedo magacaabis guddi baaris ku meel gaar ah ee dilkii 2 caruur xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay ever 49 kuna saabsan magacaabis guddi baaris ku meel gaar ah ee dilkii 2 caruur oo ka dhacay magaalada Baydhabo madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya madan Cabdulaziz Xasan Maxamed lafdi garan markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48 farqadiisii koowaad
markuu arkay gudiga meel gaar ah oo soo baara isla markaana ka soo saaray natiijo dhab ah kuna saabsan dilkii labada carruur oo taariikhdu markay ahayd 7 Abriil 2022 sanadkan ka dhacay magaalada Baydhabo oo ah caasimadii meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in xalkama dambeys ah laga gaaro dilkii laba carruur, wuxuu soo saaray xeerkan magacaabis gudi baaris ku meel gaar ah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Xasan Gudoomiye, wasiirka diinta iyo qaabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiir Saalax Shariif Sayid Cali Xubin, Aadan Cabdulaahi Macalin Xaaji Eene Xubin, Malaaq Cali Malaaq Xasan Cali Qatar Xubin, Maxamed Sheekh Aadan Bilow Xubin, Professor Cabdi Salaan Axmed Malla Xubin, Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Axmed Xubin, Gaashaanle Ibraahim Cabdulle Cabdiraxmaan Xubin, Gaashaanle Muuse Maxamed Xasan Xubin. Xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa markuu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafdigreen wuuna saxiixo billaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaritaankan caruurtani ayaa waxa uu soo maray heerar kala duwan. Laamaha amniga ayaa war soo saaray waxay ku sheegeen kiiskani ay ku lug leedahay haweeney u qaba Aba Cabees, waxaana arrintaasi beeniyey Aba Cabees oo arrintaasi ku sheegay in la fakinayo dadka dambiilayaasha ah. Zakriya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City Jawhar. Wali waxaad nagala socotaa warbaahinta City, waxaad na maqlaysaan. Hageyga waa ka dhammaato horta. Waxaad wali naga maqlaysaan, naga daawanaysaan warbaahinta City, waxaad na maqlaysaan barnaamijka xawraasiga wararka Soomaalida. Wali waxaad naga maqlaysaan, naga daawanaysaan warbaahinta City, barnaamijkan maqlaysaan, aadna daawanaysaan waa xawraasiga wararka Soomaalida gabagabadeenu soo gaaray. Ergi gaarka ah ee dowladda Qatar ayaa maanta la kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxa uuna gaarsiiyey fadhiin uu ugu siday dhigiisa Ameerika dalka Qatar. Ergi gaarka ah ee Qatar iyo Uhuru Kenyatta ayaa waxay ka wada hadleen labada dal iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya. Barnaamijka xoraansiga wararka Soomaalida aad kala socoteen warbaahinta City waa nageynta. Barnaamijka waxaa si wadajir ah idinku soo gudbinaya anigoo ah Saare Cabdixuseen Saare Wadan iyo weliba Zakariya Cusmaan Cabdi, Zakariya Soomaali. Tan iyo intan ku kulmi doono barnaamijkan midkii si xiga nabadgelyo.